سعودي وحوري يقول حسن شيخ فيري ان حاربنا لنا عن سيلة عينا دكت كسم مثلا military base ان ما كان حدثان دبين كان أحسن ان انا انفرنا برعنا عن توبي قلنا اذيقر نوع قلو ان سمال لن سيدي دبي اسمي سنرمنا ان انا بس هيدو حسن شيخ ودي دي مركوا اسلي دبي ان واسونقي قولي اسماعيل عمل قيلة او حكا دادي عشاني ونمان كان واحد سعوديان كواحد ساكيل اسماعيل عمل قيلة واكلا وريكسدي صفيرك سعودي قفر ديو جبوتي وحكا دادي عشاني ونمان كان واحد نمان مسلم رادو هدني وحليشين فير لو جل مذا متقنا جبوتي اسمانيش هيلي ولال سعودي واكا قوافي وفجعين متقنا وفهم وين داد كان فريق قادي عرنت مركا een oo lusku imaana December dhamaadkeeda heli walaal iyo irir Soomaaliya oo lusku imaana Djibouti lusku lugu heshiinayo sheekada Ismaaciil Umar Geela rabeen u afduubo aadina ma taqana muxuu balanbigiisu heesto waa u shaqeeyay marka original game ka waxa watay oo rabi markii hore dekada rabtay oo waxaan oran in haduu Xasan Sheekh hadii afiri Xasan Sheekh meesho kii midan ku sheega Xasan Sheekh een hadii uu waag uu galaalaha berber markay amerikaanka iimaanayeen waa iska socotay waa dhameyn lahayn hadii calaas aanad iyo daraamada in waxaan ay bilbilaab lahayn ay proxyga waxaan bilaab lahayn amerikaanka soo dig laha maanta Ethiopia ma soo dig lahayn consulate yar lagu sameyn lahayn hargeysa meesha waa dhameyn lahayn Saudiga fursad kale si oo Ethiopian hadda meesha iska blogareen laha male hadda tiina waa baxday maanta waxay taagan tahay oo Ethiopian kale bad qaada laakin Soomaaliland hayo aqoonsan marka anoo aan salaahay waxaan oran waxa keenay Soomaalnaan naceeb iyo ama isaaq naceeb nima ma hine I believe hadii ay dowladan Soomaaliland la sheegay hadii daarad ahaan lahayd maanta waa loo saabi lahaa oo qalaal ahaa marna waxaan lagu qalbeeyaa waxaan dan waxa way isaaq naceeb aniga aaminsanahay absolutely wax Soomaalnimada kama jirto ma aaminsanahay just isaaq naceeb aniga ka tahay Akma santin nigra la da technical problem aan waxaan u gada galno maxuu ahaa topic maanta Turkiga oo heshiiska Soomaaliya iyo Ethiopia ma shaqeynaa iyo gumeysiga cusub oo Muqdisho kusoo dhacay marka taasna waa ka hadli doona horta aan ka bilaawno arintan oo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxaan arkay hadaay hadal uu dhahay oo aad igu cajibiyay maxuu ahaa uu dhahay mataqaana dowladda Soomaaliya hadii la rabo tensionka Soomaaliya Ethiopia uu dhahay hadii la rabo in la dhameystiro waa in dowladda Ethiopia loo ogolaadaa in badda la siiyaa badda Soomaaliya uu dhahay okay language ka rabaa inaan saxo Soomaaliyana mataqaana xornimadeeda la tixgeliyaa okay marka su'aasha taagan waxay tahay lixda bilood la soo dhaafay dawladda Soomaaliya oo marna dhahaysay hal inch la qaadamayo had iyo maxuu ahaa horta Ethiopia maba la hadleyno hadeenan eenan aqoonsan anaka madax banaanideen sovereignty inay ka wadaan waxa soo dhan waa la soo tirtiray hadda waxay taagan tahay ma aha ma taagnay waxay taagan tahay dawladda Turkiga inay dhaahdo Ethiopia waxa rabta la ogolaado qeyladoodana hal dhaafo ya Soomaaliya lama taqaana inay madax banaan tahay dalkeedan hal aadna u ogolow marka ilaa Soomaaliland iyo Ethiopia waxay saxiixdeen ay isku fahmeen inay siinayso 20 km dhul ka mid ah Soomaaliland ay sheeganeyso leedana askare Soomaaliyana ay leedana kontrolo but anyways adigu Soomaaliland ayda isma mushahada ayda sheeganeyso dhulkeeda marka waxay dhaadeen 20 km aan ku siinaa konta sanan ka ijaara xornimaan kala bedelina Ethiopia way tiri waa fiirina xornimadan ama taqana arintan aan ka wada shaqeyn Soomaaliya marka Ethiopia ma waxay u galaanay commercial ma noqon karto Ethiopia ma rabto commercial barbare haysataa dadka aqliga inay isku yeelan isku noqaan rabaan bugta qofka dhahayso commercial ay rabtaa Ethiopia waxaan u maleynaa wali Riyadh ku dhex jirtaa maleynaa because urdidana ka cadan rabaa Ethiopia naval base ay rabtaa ma rabto commercial barbara ah oo u dhow
نيبل بيس يربطها ميلي هوب كيدا كسود دكستو أنا نقف أركينين أو متقعنا مربط ديتوبي بربرنا كمسود ديكرتو جبوتي كمسود ديكرتو مكاس جبوتي ما تنو فيرنيسو مربط إيو حاجو متقعنا ميلتري بيس بدنا جو مهل أكل كيدا إلا ده سو مرسطي ربطا حدنا وحير ربطا فورس بروتكشن ربطا مركا كسو قادبا وحن وابهير قلين بوالسكو أفقرتيبا إن هشيس كمرك محونا قنا كمرشل إلى نمن نقو كرو غارنتي ملها because naval هدير تهدو كسمين سكرتا لغوما and guarantee legally possible ما هديك ودار حتى let's say Somal for the sake of argument Somal نوع قلاتي Somal نوع قلاتي Ethiopia ولو قلاتي wait a minute commercial كاليري واي هيتري لابسنا كبعد military محوها ship أو military يمد أو navy اللي ذا ماك محاسمين الله طلعي ومنطقنا ولا قيام ما لذا وانكلا تكنو مركب وحيله وحال رواه legally وحشقينا دون كل نفكر مركب دتك على سياسة هم وحنا حلا حلو عملنا كسر تكتاس إثيوبيا وحوبا هانتا وحلي هذا force protection وحين ربتا حدود إثيوبيا مركي ألعبتي إذا كسر بحضه أما الدكدة أي ماشة أي كربتو منطقة أنا سيلع كتير أي كربتو حدي كسر دكتان يقول كذا يا إلى لنا عندهم force protection وحوين because أمريكان كمركي إيمانا يفري بربري يربين وحده هن force protection سو مال لنا كسر حربين لكن دم بشكل يثبت الشو ده على الناس عامل يوم عندهن and أدون كم ملك استود ودن كاستادو ملتي ماذا طول الناس دتك جوج وينو force protection لسه لا أكو خسفين beside that مركز سومال لأن هشيز قولي إن لقى شو إثيوبيا لكن سومال لأن condition كأوحية recognition لأن رولس كمسينة سو منطقة عادين إن recognition هني مفهوم لكن سؤال شو تاعنا وحتى هاي رولس ما إثيوبيا إن هل إنتو مو قولي ومنطقة أنا محاو حدنا واحد كسر وقلاه وحده ما أسوي ذا بدله تنكر أو الله يعبنا وحيد هاي ده كان فهم سنين historically واجت ليانة الجوبي أو 1950 تناني مركو نوصل نقضي أو UN trusteeship أد حدود الصومالية إثيوبيا مركز لسمينة هي إثيوبيا إيو حاكة اللي جري هي ليانة الصومالية لهم أغلى مسكين في الفلسطة ما أنت وحان جونا same thing تركيا إثيوبيا كهالليسو and هديلا ده حدود local squares أو مسلمان squares هدي تاعي and مركز سؤال شتى أنا وحدة مركز تركيش كما صوماليا protector ذي نقطة هاد معه صوماليا أيضا كمسؤول هم يه قص هذا وزير الأرمادي بدنا نسخسوا بح نتضه منطقة أنا أرنتين لو حليوا بدنا نصير مركز لحد بلاطن مع energy لسيو بابينا مفهوم تاسوا مد and at the end of the day إن منطقة أنا ماشوا حسوب بيشوفني صح and سدي لو قلنا منطقة أنا محوها إثيوبيا مربط محوها commercial وحربت النيبل مركا and حسن شيقي ما النيبل كي أقول عادينا يعني صومال لنا أقانصن because هدي أي ساس تهي وعكفي عنا له because that's really terrible وعكفي عن هذا صومال لنا أقانصتو والله شيء صار هذا، you know، نعم نيفل هنا قصين، you know، something like that. لكن هذا اللي هذه ني وحكة تسميه سوس مال، إلا دولد حمر جوكتو حمر اللي كتل ساعة. هرنت على الناس كل شيء نمت. Security guarantee أما security force protection ما سيكرت دولد إثيوبيا. فيري هدي possible تافيري and so for ماجو حسي هوبيو كيسمايو مقدشو متقنا ليو سيلة عيني متقاتان دكت هاس نوع فيشين because of security وأسعويس تنسومال لاني ربين لكن مصعنا سو because دولة سوماليا سومال لان محكمت سوبران انتعان سومالي سومال لان ودي جور ستيدس حكومة مغان باقي 85% لول كيدا كنترولت مركو حاكو قصبانانيس اني اسكليشي سومال لان تاسوا واحد اوتمد تيا تاغنانيس مركزتو مركا ما قان ان هدي او مصبيح شكدا بدلا ودها اوكي هوسا وحكا قادنا that's a different story but at the end of the day
شيك كلا أنا رادت كنا فهمسي وقت أنت أنا واحد عندن نوفمبر ده حجزتين سعودي وحلوقة بت سعودي في أفريقيا الصامدة على وقبت شيك أودد لدبل ما دي شيك هو أود عادي سعودي وحوري حسن شيط بيري وحاربنا لنا عن سيلة عنا دكت كسم مثلنه military base نما كان حمتين عندبين كان أحسن أنا أنفرنا عندنا عن توبي قالنا هذيك النقطة قالوا إن سمال إن سيدي دبي يسمي صار منا إن نقص هذا حسن شيق ودي دي مركوا سيدي دبي إن وصل نقي قوليد إسماعيل عمل قيلة أو حكدة ده عشان يوم نبغى واحد سعوديان كوا حساكيل إسماعيل عمر قيلة واكل وريك سدي سفير كسعودي أوفر ديو جبوتي وحكدة ده عشان يوم نبغى كان واحد نبغى مسلم رادو هدني وحليشين فير لو جلنا ماذا متقن جبوتي اسمينش هيلي ولا سعودي قوى قوافي وفجعين متقن وفهم وين دت كان فريق قاضي عرنت مركا إن أو لسكو إمانة ديسمبر دمات كده هيلي ولا يوئر الصومالي أو لسكو إمانة جبوتي لسكو لسكو هو الشينا يو شيء كذا اسمه عمر جيلا ربين وعفضه هذه المتقن محوا بلامبيجي سو هيستوان وشقي مرك أوريجينال جيم كوحاوتي أوربي مرك أورب دكدر ربتي هو حالاً إن هادو حسن شيخ هدي عفيري حسن شيخ ماشو كي من أمكو شيخ حسن شيخ إن هدي واج وقلالها بربر مرك أمريكان كي مانا إن واب إسكسر عتوا أمان لهين هدينا على الله سبحانه وتعالى درامة إن وحن إيه بالبلاب لهين إيه بروكسي كان وحن بلاب لهين أمريكان كوا صدق لها ما أنت يتوب يمس صدق لهين كونسول ديارا لو سمين الله هرجيس ماشوا ولا مالهم سعودي قال فرصة كلا سي أو توبيان قاعد تمشي سك بلوجرين لها ماله حتى تين وبحده ما أنت محتاج أنت هاي وريتوبيان وكاله بدق هذا لكن سومالنا هاي وقنصن مرجع نوع عنصلي هاي وحنونه وحكينا سومالنا نعب أما إساق نعب نما ما هنا I believe هذه دولة سومالنا الشيء هذه داره ده هن ما أنت ولا صعب الله ولا قال لها مرة نحن لقنا بها لها عندنا هو إساق نعب أنا قاعد سنة absolutely وحصو مال نمنا كم جرت معه مثلاً جست إسحاق نمنا على أبي كده كده عندنا بدي and politically sense مس مينس سعودي جا كده هاي أنا كوا هاي ناميشن يرتع أي أقوله أمريكان كابر هبين سكوت بوق يوحكوا كعسي منع تسامي شباب كده بقيسي حد وحاب تاجن تبي توبيان وكارق هذا لكنني أنا ما كان إسحاق إسمه مال لأن جدا يعني ها خمسة نع الله هو الويسي فهمت مركب مال السياسة وصعته مع قانو and logic لو شقيرة عن عقل معه because حسن شيخ مركو على بلعب إيوه حسين شيخ مع المركو advisor كده إيوه state foreign minister مركو اللي بتمشى سبب كواص بتبعش ربطه حسين شيخ على وشال هاد الشال ده هاي ور أمسهم نخسيه كبحسا ها ما بلسوا ما أنت عليا سد حسن شان سنة كده بعد الجوجي شا because نبكي جلو حواي نن أو منطقة أنا دكان إنترنت UK كجدي جري marka tiraade security expert way tiraad waxa soo kala dhacayno oo security wax ka aqoon dibkee leedahay waa dadka incompetent marka hargelis this is what happens marka maanta waxa marayso inuu foreigns ila akhriisin waa really wuxuu leeyahay al jazeera ku soo qoray wuxuu leeyahay literally dawladda maxuu aha tension ka Soomaaliya Ethiopia u dhaxeeyso waxa lagu xalli karaa waa in badda loo ogolaado Ethiopia waxaan waxa sheekada xuxso dhamaatay iyo hal inji xuxso dhamaatay wariya ruuxan iski loo muntaqana badawda seen qalada badan naga dhaaf turkiga asas ku dhuhu maanta aan sheekada saasay maruusa en taasan gudubna hadoon soo noqonayna arinta muqdisho rabaan in ka hadlo aniga en baladir baladir state en marka aan dhahay gumeysi xuxso muqdisho soo socdo en xasan sheekh ee dawladdiisu waxay soo saartay article 22 waxa la lahayd wasiir kamida dawladda wuxuu soo dooranaa governor-ka Banaadir feeriya maxay say soo atan ku sheegay hadda dawladda Banaadir at least 15% ay ku leedahay muntaqana in dawladda federaalka waxa soo dhan hadda walaga xuyubsana waa dhamaatay in dawladda xamar joogto waxaan ka wadaa shacabiga xamar joogo waa shacabka kaliya ee dawlad Soomaali haayo oo babysit gareeyo for the last I believe 25 years intee dowladahan jireen imaanayeen and canshuurtoodii ku nool yihiin maanta waxay marowsaa sheekada mutaqaana aan
وزير يعني حكومة يعني مارك وحلقة حلقة فيلنا يا ليس بنادر ستيد هذا أنا مقام كان لقى هاللي إن بنادر ستيد أدمينستريشن وجوني هلا سمي 1% 1 بوت هلا سمي and democracy دانك هاللي إن أدنو because at least 4 million هذا كان ومينس 30% of the population كصومالي مقدسة وزجوجان half of أبود كريان مارك مينس at least 30% من 35% of the population ك 1% 1 بوت هسي سي وأنا منطقة أنا مقالة أنا وكلا قيب سنة المكت نصيب در ما أنت وحين مروز يعني سكو سو بيشو بت إنه حسن شيخ شرع لصوبه والله باب هذه سيستم أنسوعان يسوع أه هذه إليه إنما كان مسلم برادرهود أو متقن UBD لده هاي إيو هذه كلا أو اعتصام مركا لبنان كي عن شيء جري نقطة سومالي ما أنت لبنان واب رونتا واب قالوا إيو سكولر إيو نما مسلمين حزب الله سبورسنا ماشي نحب نقطب الشباب إخوان المسلمين أو دحينين عنك أي كان صوت دورنا عددك أو ترتمع وشغل كسيات برا عملا ونقصون نقنا مركز ومالي تاسي مروس هالشي كذي ذا ما تقانا أمين بلوتيكلي ليرلي ستيت بيلدنك يوحان وحاو مالينا مردو شغل مركز بحيسا and tan marka hadaan ku soo noqdo arintan turkiga heshiiska oo Soomaaliya iyo Ethiopia oo kaalay run ahaanti and aniga sanan sanahay laba su'aal ma sha taagan su'aasha taagan koo waxa way dawladda Ethiopia ma rabto maxaa commerce naval rabtaa sidee commerce aqal gal ma because barbari burburni barbaraan ka yeelin Soomaaliland ma ka yeelin ma fahant marka waxa rabtay waa navy marka navy ma ogolaateen waay su'aasha taagan taas waa si aan loo aqoonsan Soomaalina sababta Soomaaliya waxa ka cabsanaa su'aasha maalinta Ethiopia ay aqoonsato Soomaaliland the game is over wadanan badan aqoonsanaa taasi ka cabsanaa waxaan cabsii u keentay walwalow waxa kale oo jirta oo meesha ay jirta laga rabaa in laga baxsho ah election kan waa soo socota marka goolka ah turki ay ka shaqeynayso waxay tahay ay ka soo horjeeda madaxweynaha hadda jooga Muuse inuu soo noqon by any means and adiga Soomaaliland hadda tahay ama political alliance la ahaa kulmiya ama wadani ahaa ama and whatever maxaa kuwan kale maxaa lahay and Faisal uu leeyahay baarigiis lahaw and at the end of the day su'aasha taagana waxay tahay election infringement or loose استعماله engineering or متقن geopolitical assault. محي تايتاس إن شعاع أبورو متقن election كاس شكل قاع أبورو ده كله من سومالا نما يتوبي نما قم سنة سوى الهجينة يا واد ما تشي كده مركو هذا معطي. هذه سعوية سنة سنة نيشي جي أو نبلها وتي متقن رجنا الوقت تي سيل على الوقت تي إن قبيلة قد بيسا يوم تغنى عيسان لو كعشو دقال إيه وحل إنه هرجي سنة القرحي وحل قسمة وحيالها دولة جيبوتي وضعتك الشقين يسي كمتها أو السكودية يسو نصيب دارو تاس حمولين عقيتك إن هو ها وقت لهو متغنى نصيب دتك وعد دولة سومال لما أسكي قوات وحيالها زتك وحسمين هاي لكن ان اوفرول تشاينيز كلاعب كبحنويان ان متقانا محو اها ان الاينس بدن ان سمان هور وحنا اركاي ودني يو سد لبا بارتي كلا اني سميستن ماركا او الاينس او شيكادو على ليه ريركي ما اوضل من ريرو نوقدا هدا قبل ما امي رير ميا ماركا رير ماركا دهد هدا واخا باش اسكو بدلي قبيل ممكن واخا الرو واخا واي تراي تو election kan inuu hal rabaa in la abuuro shaki badan oo qallaas la abuuro waa election ku ugu horeeyay la rabaa in qallaas lagu abuuro een waxaasna waxaad arki doontaa election in intay dhicin ka hor ilaa hadda in laga shaqeynayo in oo mutaqaana een arintan Soomaa MOU deal la sameeyo een laakin tan kala su'aasha kala imaanaysa waxay tahay soo taagnaa een Soomaali dawladda Soomaaliya ama Turkiya haato oo ka mas'uul ah Soomaaliya hadda saan u aragno iyo Masar marnaba force protection Ethiopia ma sii karaan dhulka Soomaaliland ku dhaxyaal saas darteed wixii la walwalaaqay hala walwalaaqay ama Turkiya la tago ama Ankara la tago ama Ethiopia la isku dhaxdo adina fadhay wixii taagan tahay Ethiopia waxa ay rabtaa navy and Soomaaliland aqoonsi rabtaa
Soomaaliya marka maxay hadii xataa aqoonsiga meesha laga saaray su'aasha taagan waxay tahay Soomaaliya marka ma waxay u ogolaanaysaa Itoobiya waxay 50 sano iyo 20 kilomitir mu ogolaanay waay mujeeda meesha u socota marka sheekadu waxa ku soo biyo shubatay maxuu ahaa geedkii aan mataqaana aan just iska hadalno mataqaana wixii rabaa la sameeyo oo dad kale u ogolaano marka anu ma aaminsani maxuu ahaa in arrintan ay socon doonto mataqaana meel gaari doontana ma aaminsani ani maxuu ahaa waana soo dhammaanaysaa insha allahu tacaala inkastoo hadda ay jirto mataqaana week hal week kabacdi ay mataqaana waxay soo heshiiska inuu haddana aan kara lagu noqon doono la wada hadli doono su-aasha taagana waxay tahay maxaa soo dedejiyay hadda laga yaabaa inuu break through dhacay ama wax uu hami galay laakiin aniga sidaan hore u sheegana waxaa ka mid ah intay wada hadalkan socdaan soomaaliya iyo etoobiya iyo turkiya ay sheekada socoto ila mareereyso waay maxay abuureysaa fikrad ah in Somaliland weli ay Soomaaliya ka mas-uul tahay camal ay abuureysaa waa sidii 12 sano lasoo dhaafay 12 sano lasoo dhaafay Soomaaliya iyo Soomaaliya Somaliland wada hadlaya markasta la dhaho adduunka loo sheego taas dib dhaawac u yeelaysaa mataqaanaa in haddii Soomaaliland isku dayo inay aqoonsi raadsato maxaa yeelay waa wada hadlaynaa weli laleeyahay soo ma means then there is a discussion aan socdo marka inaan ku aqoonsado iyo ama inaan wax weyn ku siiyo waa u kaadina marka waxaan isleeyahay tactical waaye oo delay laga dhigaayo taasna mataqaanaa political ahaan waxa waaye muxuu ahaa meel ay gaaraysaa umaleymaa ma jirto laakiin turkiga oo kale faa'iido weyn u yeelaysaa mataqaana dadkan u heshiisiina muxuu ahaa soomaaliyana mataqaana dantay ka leedahay waxa waa list waa isku dayooya inkastoo mataqaana foolxumo badan ay ku taho mataqaana ay kasoo tageen hal inchi marbi iyo masiinay iyo ay taagan tahay waxa rabtiin qaatay soomaaliland ha aqoonsanayda naftigeedana foolxumo waaye su-aasha taagana waxay tahay dowladda soomaaliland intay taagan tahay because markasta daad ahday adiga waa kasoo horjeeda Egypt waxay dhahayso iyo waa in mataqaanaa go-aan yeelan kartaa statement soo bixi kartaa because aniga haddana Soomaaliland I believe mataqaanaa oona dhulka aniga aan bixinayo aniga waxaan ilaa title aan ka dhigi lahaa instead of bilateral hadiisan hadhow aynan Itoobiya gooni mataqaanaa deal ula gelin haddii taas noqoweysina mataqaanaa because haddii mar ay Soomaaliland heshiiskan wax ka mid noqoto oonan aqoonsi aan ku jirin just political aside haddii Soomaaliland ogolaato heshiiskan ay Turkiga wadato ayna aqoonsi helin mar dambe ma ka hadli karto mataqaanaa waddan gooni isku istaagan ahay iyo Soomaaliland aan ahay iyo ma soconayso taas meeshaas ku dhimatay because waxaa la rabaa inaad weliga allah markaas siyaasad leedahay go'aan adag inaad leedahay maanta waxa loogu cararayo loo waalanayo waxa waaye because Soomaaliland dhulkeeda ay sheegatay dhaada mataqaanaana askar aanan qofkaan rabo la yeeshiinay taas waxaa u dhiman in aad line aad samaysato aad dhahdaa Itoobiya linekan ma crosskarin karta daa crosskarisa diilkan wax kama jiraan saaxiib warcad inaad samaysato maaha ina Itoobiya wax yarad iska samayn karto maya iyo Turki anigana saddexda ku jira waa la raacda waay marka haddii aan taas la samayn karin waa adkaanaya in meel cad la gaaro oo ay wax noqon karaan kolley mataqaanaa muxuu ahaa misi soo dhamaynayna qofka soo dhawaanaya All right, Kit, go ahead. Hi, Nader. And
هاوشن بين كهل يعني خصوصاً أنت هالشيء كصومالية يا and إثيوبيا تركوا كذا وشيء and ها بسم الله بسم الله مغلماي ها ها والمغلا and نيو أنت هالشيء كن and وقراء and ورجيس تركيا مركي هراي كذا عيسي ماشاء الله رعاه عن كذا كذا عي وهذا الكل هراي هي قريين صابتها aan axiska baddu dhanka Soomaaliya inay doonayso inay bixiso iyadu meesha dhow waxba istul yaalla aan mid wax weeyaan gaarista badda oo axis badda loo yeesho mid waa tan saldhiga oo iyaduna gaar ah aan oo in saldhiga ka yeesho kan marinbiyoodkuna goobada loo maro wax weeyo goob ay wax kala soo dagto weeyaan goob ay wax kala soo dagto weeyaan marka aan haddii akhriido agreementkii MUB Soomaaliya wada galeen waad arkaysaa inay base systemka iyo kala duwayn marbiyoodku ama goobta marka biyaha loo marayo sababta waa laba shay oo kala duwan ha marka hore uu soo bandhigtay dawladda Soomaaliya laakiin Ethiopia kuma yara qancin arintaas loo dhigay laakiin aan maxay iska bedelaya MAUG maxay iska bedelaya arintan iyo MAUG wasiirku muusa hadal qaadin arintan MAUG Soomaaliya wasiirkan natarku sigarmaad wad ma soo hadal qaadin wax MAUG ku saabsan ama MAUG Soomaaliya ay wada galayeen bahalku Ethiopiana xaalig kama aha intan ka arkayno in ay MU wax ku saabsan la soo hadal qaado in kama aha xaalig arinta marin biyoodka waxa diidan Djibouti dowlad Soomaaliyeena arinta meesha san ku simo aan Al Jazeera soo qabat hadalku dhay waxa leeyahay tensions between Somalia and Ethiopia will come to an end with Ethiopia access to the seas through Somalia as long Ethiopia recognition of Somalia territorial integrity and political sovereignty is secure hakan fidan adahay marka een hadalkan uu dhahay waxa waaye een dadka english kan ana maqlin maxaa Soomaalida ku fasiro tension ka Somalia you know iska ka dhahay Somalia Ethiopia wuxuu ku dhamaa kara Ethiopia oo hesho een bad oo Soomaali oo dhaxmarsi marka kalmadaha la isticmaalo language waxa way through Somali la dhahay Soomaali lama dhahay intii ay consensus Ethiopia ay consensus Somalia territorial ministers Somalia xuduudahaana ay consensus iyo xurnimadeeda marka taas waxay ka dhigan tahay badda ha loo ogolaado adiguna aqoonso marka minister Somaliland ha qoonsan waay oo indirect ma dhahay Somaliland ha qoonsan dhusa Somali territorial aqoonso aan ma taqana badana lagu ogolaadaa taas labadooda taasi u soo jeedisay markay yimaadaan isbuucada markay yimaadaan Ankara labadooda taasi ka hadlayaan marka Soomaaliland dowladeedu wax u yaala ayda la rabaa in ay dhahdo waxaan xaqma jiraan ma taqana anin waxaan laga ma hadli karo waa inay ayada inay siyaasad soo saarataa because markii labaad la soo celinayo waxaan niyow arinta ku saabsan territorial systemka arinta ku saabsan ama madaxbannaanida dhuleed ee dalayd marka arinta ku saabsan Soomaaliya markeedu xorow madaxbannaanideedu waa laba agreement systemkeedu waa unit nation beach code inta ka shee heshiiska madaxbannaanida waa laba Soomaaliya markeedu xore labada ayaa government ku midoobay labada ayaa waxay ku midoobay waa government ayay ku midoobay laba xukuumadood ayaa midoobay laakiin ha marka ma aha marka hore mid kaliya ta Ethiopia dad eegaysa Ethiopia qoraalkii ugu horeeyay ka soo saartay Somaliland agreement ka wada galeen aan si toosay dadba wax la isaa inay ixtiraamayso madaxbannaanida Soomaaliya inay taas waa marka meesha isku eed kay marka diido adiga waxaad ka leeyso waxa way legal case oo Somalia Somaliland union keed ma jiro iyo qalad uu ahaa ma union anuu kalama maya waxaan waa kugu soo noqonaa marka horaad ku bilaabdo mugtaha marka dambe ku soo celiyo aad tiri
een agreement iga MOU da ku qoran atrisas waana sidee sheegtay waan respect gareynaa dhahda waa runta su'aasha taagana waxay tahay dawladda Soomaaliland aniga aan baanahay Minister of Foreign Affairs waxaan dhahaa dawladda Ethiopia soo taan taas ka wada hadalnay maxay tahay arintan daba socoto nifanta de yaa ana aniga waxaan kula hadalnay inaan agreement leenahay sax arinta MOU ku saabsan heshiiska MOU ga arinta ku saabsan aan anigu Soomaaliya madax bannaanideeda markii hore ee safaarada isku lahayeen Ethiopia madax bannaanideeda way saqoonsanaayeen taas aan arin soo celinaysa aan Soomaaliya madax bannaanideeda aqoonsanaya aan yaa arinta ishiiga inuu si toos ah uga dhawaajiyo dadka CMU ee Ethiopia uga noqoto laba ishiiyo kala duwan ha marka waxaaniga hadalka wali waxa iga dhex muuqda wali lama xidido arinta MU system lama xidido sabtan la xidhidna wax weeyaan inaada kama markii hore shirka qabsanayeen shirka markii Turkiga lagu qabanayay ee Ethiopia wada hadalka meesha lagu yeeranay inay ku saabsan tahay MU inay ku saabsan tahay Ethiopia way tiitay ha shirka hore oo shirka Turkiga sida markii ka hadlay hore dhageyso in wada hadalka MU laga yeelanayo MU sabta cid ba ka wada hadleen inuu MU ga sida dastur MU ku istaageeyna kama hadal wasiirku waa qodob kale baan kugu celinay marka hadii ay aanu ixtiraamaynin MU ga hadana ixtiraamaynin hadan waxan koogay ku sheegan ku fasirana waa baab kale gooniya laakiin waxa ku sheegaya wali inaan Ethiopia say MU ga noqoto inaan wasiirka Turkiga oran kan dad wax kalaan si ogaatay dunisina ku sheegana waa okay hadii kalna cid kala tin karta dad waqtigu helayso taas ma go ahead hada wax kala leeda muntaqala oo I'm just trying to see muntaqala exactly wuxuu dhahay hadalkiisa soo celinayo go ahead new and arinta ku saabsan wadah barnaamijka Soomaaliya agreement iska la gelayo 12kii wixii ka dambeeyay bay bilaabantay 12kii ayay bilaabantay wixii ka dambeeyay heshiisada ugu horeeyay ee dhaca waashisa shidaalka dubay lagu saxay ayay dhahayaan marka dadka Muqdisho ama government-ka Muqdisho way isku aadayaan heshiisada shidaalka cidda madaxweyne Hebel Bakadumi laakiin mid xaqiiqada jirta mid xaqiiqada jirta wax weyn 12kii markii United Nations ku soo celinayay arrinta madax bannaanida uu soo celiyay ee uu aqoonsaday dawladda Muqdisho haddii xilliga eegta agreement system-ka ma adeegto United Nations ka fail code ku soo Security Council ku ay soo saareen in Soomaalilandna la hadlaan iyagana soo celiyay madax bannaanidooda ayay ku jirtaa saadarsid baa loo qabtaa inay wada hadlaan ha inay wada hadlaan marka ishiiga kala reebista aba keenaya khilaafka imka boosaaso iyo berbera agreement baa la galay imaaraadku la galay agreement ku la galay waxba kama qaban dadka boosaaso oo dogtay sababtoo ah wuxuu qaatay baarlamaanka Soomaaliya wixii ay soo saareen ayaa qabatay dadka boosaaso qabatay halka dadka berbera ay qabanaynin wixii uu soo saartay baarlamaanka Soomaaliya haddadeeyso ha sababta keenaysa in Turkiga oo badda Soomaaliya uu dhanagu wareejiyay haddana inuu he wali arrimaha oo soo hadii ay Soomaaliya ama filla Soomaaliya Turkiga ay ku wareejisay bado xoodan oo deetana Turkigu mas'uul ka yahay oo ilaalinayo arrin xudxudasho ah Ethiopia waqti badan kuma lumin arrinta meesha kale wax weeyaan ha arrin xudxudasho ah waqti badan kuma lumin tikri Ethiopia dal ma faragelin karo ama ma oran karaa ciddaasan agreement la galay ma oran karaa Imaaraadku halkana la qeylqeeyay markii dambe way iska dhigtay sababta Imaaraadku iska dhigay khilaafka madax bannaanida ku saabsan isagoo agreement-ku gelaya yahay agreement aad weyn haddana nidaam madax bannaanida ku saabsan in toos isagu aqoonsi u sameeyo sida dalmooyaane si diblomaasiyad mooyaane haye Ethiopia shuruud laga dhigay inay madax bannaanida sameeyso aqoonsi toos sameeyso haye arrintan wax meesha ku istaagaya haye hadii ma tiraahdo access badan baan bixinaya Ethiopia MU ga bal inay nidaam kale ama saysaysa ha wax meesha ku isticmaalo luma meel kale cidii ay agreement Soomaali la gasho ma agreement kale geynto ma meel kale geynto taa Soomaali arda anaga meesha nidaam sinine madax bannaanida ku dhawaaqina mise nidaam kale jira oo ay wax uga hortagi karto ma waa kusoo gabagabeyna maxuu aa aad u qadarin tahay gudbinaa xan rabay inaan sheego ah
إن MOU ذا أرنت كم صافسنا وارنتها لكن سؤال شيء تاعنا وحيتها ماشي تاعنا وحيتها إن غير اللانجويج كل استعانة وحيتها إن بطلسي وهي ماشي أرتها نقطة واحد ماشي تاسو اللي قلتها نعم سؤال شيء تاعنا وحيتها لبك يلا وحيتها حدية حتى الأقرا مينس أوبشن كلا أون هين دين عن سومال لأن دي للصين حتى ولي شركة تاعنا وحيتها يا سيناي فورس بروتكشن إثيوبيا إلين هوبي حتى للصين حتى يا إلى لنا حدود ولا حسي توبي إيه هوبي أكيد هديك إسماعيل لسي يا إلى لنا وحاسوبن مسورة تجلي كرت ماشة كذي إيه سورة تجلي كرت توبي إني أكس ويا لتو بدأ وأقول كسمال لان سمال لان أنا كنترولش أقول كذا مقدش إنه ما كنترولش مركب تسعت إن دت كهد حبابنا لها يا منطقة أنا وح وح هشيس على قال مية ماشان دولة تركيا بسوجي دي سعرنتان مركب مينس كعمية تورتي وحيتر وردت كان بدها لسي ماشي ربتها نقطة وحشي كب ما هنا قسم معها إني سيلع أكتير نقطة ملكة لبك الجراء وحيتها هاي يا سيناي فورس بروتكشن دولة الصومالي قرانتين ما سيكرت مقدشين فورس بروتكشن كوز ميكر نسك لابا فين فلا عبد القادر شدو ميوزا سارنت هده هدليس ها مالي مغلية هده ها ها أنا جو أن سؤال بمن كود وأن كوسو تيدنا يا جوليت سؤال شو حوي مرك هراء أنا ودتك وحنا هدتك عام إنسان هرتز سوماليلاند وحكوتي بحلاق نصيب ويو أن حدي أن سياد بر حمر هوية ما يوسي كاكعين ما أنت سرا أم بي حمر في الصوماليو أم بلقى صوت طويل لها أم من كل جوتر لها هي وسياد بره هيسن لها مجيء الصومالي إنه ما هيسن لها سيرة سوق شغل لها هذان يو مركان وحنا مثلاً مرق هرة صومال حكت من نصيب. أوكي. لأن ما أنت أرنت إم أو يو دا حسن شيخ أنا وحنا مثلاً هاي إن دارت كل ريحي ويدورين إنه يستجى يو إثيوبيا علوبان. يجو سوق يين أدو إثيوبيا العلوبان. سيد عبد الله يوسف وكرين اللي هيلي كرون داره ده سوق حيس أو سوق على لكن سو ككب حسن أمم لنا يا حسن يمكن إنه تركيا يسودي به ي مصر وهالك تشانس كام سؤال شد وحوي يا تشانس كي يو إس سي كفا يسوق كل أمريكا دارات مية ليان برامج سنة هاي إني حسن شيخ لات كيو وسويت شوقه وهو بلسيو أو ده بتنا كثير شو جو دارو تمية ليان ورت تاس. هاي. إلى أي حد كيبد أمي سنتها إن حسن الشيخ يدرس كل إكران. أو ده بتنا أيه أنا تاني سومايلاند ااا تشانس هشوا سيد بريغا سوكله. بس سويس وطا. عبد القادر وما سنتها إن أرنت أه هوها إني إن تركي هو سجل هاي تاس وأشكر حسنا لكن واحد كله أشكر مرة حسنا لكن respectfully ورتا. محمد زياد سومال لنا نصيبكم إيمانه قرية ذي كتم سكيكا حريسة مارك روتر لنا نسكو شيئا موقت محمد زيادنا وحالة هاي مالكاس الدافيريسي رسالج أنا رسالج رانا هاي مرتقى أنا دافيريسي 1978 يقدم بي 1980 يسكب الله ومركي بلا ما يسنم إلا 19 مركي يوسي حمركب بحنيسي مرتقى أنا لما كان أسنا من إصابة حشين لأنه أنا صور جلعين أنا إنك بعد ماشان كسب بحنا رياليتي أهان وحليج المقدش مير from 1980 إلى 1990 فان دولد محمد سياد ولقيت بحكون ولد جي دي بي ده حكوت أجنيد معاونه 50% ي 40% أو كت من المنطقة أنا لعجة منطقة أنا دي بدها على صدر يا صدر and وجب بدين هندت كيساق يا وياه سعودي جو يا كين جو أفريقيا جو ريميتنس جو ده رسالة بدنا يا له مفهوم مارك الدولة الصومالية وحكون ولد أي دي كون ولد قولي جد منطقة أنا سما صعود يعني منطقة معم زيادة منطقة أنا مارك مالي كر الصومال محوها منطقة أنا الصومال أنا سيف كنت من دجال كنت من دواس كده عشان ولا رشي and جانا سعيد الجسمي ساوي إذا كده عادي متقنا مركا يعني هيس كل أنا إنكر now go back to دارود مجعلة of course متقنا
daarad anigu oo dowlad ah ma arkin, laakiin haddaa dhihiso gobolada daaradka ay ka taliyaan, of course habbi kuma noqonayaan xasan sheekh wuxuu wato, because siyaasad ahaana iskaga soo horjeedaan, that's given. Laakiin xasan sheekh asiga mataqana xasan sheekh inaa fahamtu waa xasan sheekh hawiye ahaana uma shaqaynayo, waxaad ka dhigaysa nin hawiye ahaan u shaqaynayo ama wax sameynayo. Xasan sheekh iyo gruubkiisa waa damjidiida la isku dhahaa, waa Muslim Brotherhood cult waay, waa Islamic fascist waay, waxay aaminsan yihiin in khaliifad Soomaaliya la sameeyo, hal luqada Soomaali maxaa tiri lagu hadlo, xataa maymay iyo waxaas dhan lasoo xiro, iyo hal leader inay lahaadaan. That's why hadda aad u arkaysaa inuu lahaanayaan labo two party system. Marka ani ma aaminsani dagaal hawiye daarad ah dhacaya, taas ma aaminsani, maba taagna. Sheekada cabi taaganta muxuu ahaa geedkii siyaasad oo mataqaanaa siyaasad xumay taaganta dowladda Soomaaliya foreign policy-gooda qofba maraya maamusho, badanaana waxaan haysteen haddaa soo fiirisi kasoo bilaaba ciididii waagiis naga soo dhaafay, laakiin haddaa soo fiirisi badanaa mataqaana wixii ka dambeysay Sheekh Shariif iyo ilaa hadda waxa rangareeya Soomaaliya waa Muslim Brotherhood. Sheekh Shariif waa Al-Sheekh group ladhahay, muxuu ahaa geedkii nimankan kacaanka oo mataqaanaa farmaajana uu yimidna mataqaanaa Qatar haysatay, Muslim Brotherhood haysatay, Xasan Sheekhna waa dam jadiid. Marka wax isbedela male, anaka weli Muslim Brotherhood aan haysto, nimankan Islamist fascista, waxayna rabaan laba party system oo midna yahay ictisaam iyo Al-Shabaab inay yihiin, iyo Muslim Brotherhood inay waddanka xukumaanay rabaan, weligoodna ay haystaanay rabaan. Marka khatarta noogu weyn noogu soo socoto taas waay, dadka xamarna oo canshuurta baxashana gumeysiga ku dhex jiraan har iyo habeen waa xabsi kor ka furan waay, mataqaanaa islaanta ma tegi karto, mataqaanaa kala wareega la leeyahay, isbaaraha meel kasta taalo, Shabaab waa iska imaaneysaa, dadkii rusheynayaan qof la hadlayso male, waxaa lagu leeyahay dadka waa dhimanayana lagu leeyahay. Maalin hore ninka boliiska waxaa la weydiinayay warni oo maalin kasta isbaarada si usoo dhaafta Al-Shabaab, markaas kulahaa nin oo issoo qarxinaya oo meedkiisa wato lama celi karo, maxaas maxaa waay. Marka dadkii runta laisku sheegaa fiican, meeshan dekad iyo Ethiopia, waddankan Soomaaliya la sheegay run ahaantii aan rabnaa inaan isku sheegno, oo weli under chapter 7 ku jiro UN-ta, maantana AMISOM extension la siiyey 5 years oo under trusteeship ku sii jiray 17 years ku sii jireen, haddana waa ku sii jiri doonaan. Anigu waxaan aaminsanaa dadka haddii mataqaana si unu dagaal u dhicin dadka sida Bosnia wax lagu xalliyo isdhibin, qof kastana goofkiisa iska caado, ilaan isku kor noolaama karo. Runta laisku sheegaa fiican, mugtee Soomaalida ma jecla runta, anigu waxaan jeclaa runta laisku sheego. I hope I answered your question. Okay, waan ku fahmay su'aashan, midkan ku dib kasi kale aan u dhigo. Ma jirto anigu ma waxa weeye nin qof Somaliland, siyaasinta Somaliland capacity ay kaga faa'iidaystaan geopolitics kaga faa'iidaystaan, anigu ma muuqdo. Taan kuleeyahay isbedel comfort, maka iman karaa comfort, maka iman karaayo chance kalka maka soo bixi karaa, su'aashan ku weydiiyey taasun bay ahayd. Mana lihiin dalalada aan asana ma dagaalamin, way dagaalamin yes, laakiinse waxaan leeyahay endkii haddaan US xamar ka saareen binding bay ahaan lahayd kaysku, oo maanta ayaan aan ugu jeeday ma lihiin asana ma dagaalamin, waan ka baxay. Waa runta, SNM waa dagaalamaan ka baxeen, kuwa waana socon lahayn, laakiin mataqaanaa USC na mataqaanaa xamarna waa ka baxaysa maxamed siyaad waa baxay, laakiin lama dhigi karo condition waa fiiri. Xasan Sheekhan hadda joogo, intaana keeda kusiin hadalaan rabaan dadka ina arkin, Qatar mar lagu invite gareeyey, marka nin Siriyaana wuxuu weydiiyey muxuu ahaa su'aal oo dadka ku dhex jira markaas wuxuu dhahay ma kula tahay mataqaana dagaalkan iyo Siri, arrinta waagi Siri carabti uuda noqonaysay ahayd adiga sanadii barka hore ahayd. Marka wuxuu yiri hadda walaala heshiinaya, dadku waa lahuuda noqonaya, waana wax fiican waa u dhahay. Anakana saas camalnaa tusaale ka qaadanaa noo fiicnaada u dhahay tusaale, marka baxsho cajiib aan la yaabo mana la yaabay, laakiin si aan Xasan Sheekhana waa aqaanaa. Wuxuu yiri maanta
هدي أن إسك مارك يو إس سي سو قال يسي هدان إسك سو اللي هينو ده تجلسوا هذا أسرع ما تكلوا زعمت يو إس سي عليها حسن شغل عليها يو إس سي هدي إسك سو اللي هين أي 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 متقا نا 95 كحمر أذا جو جدوك بختلها ولا يا أذا هدو بختلها إنه نو جوجل هدي في الملحن ما حصل ممكن فكرة because waa ogaa hadan shirka soo fikro ka aanimadiisa iyo ahamseen aan ogaa anay nin naab waa USC iyo halgan iyo waxaanan naab waa dadkan kulli dadkan islaamistiyaasha fashistiyaasha ay ka dhanaa waan naciibihiin halganki dadka soo baxay sida SNM iyo USC wax qabsadeen ma jecla waxa kulli wax kasta waa qabiil ayaka qabiil ku dhisa ayaka ku kornool because ma rabaan waxa rabaan inay diin ku soo gaan sida al-shabaab amal ay rabaan in dadku soo gambadaan marka taas waxaan rabaa mesh u baxaa marina intaan halina waxaan rabaa inaan sameeyo comment ah la xariira maxuu ahaa Djibouti kaad yarkaas ma ka hadlay Djibouti dadka article hadda maalin hore qoraa jiro qof kana waa akhrisi karo retweet hadda ku sameeynaay investigation ku sameeynaay Djibouti dowlad dadka ma aha kana ma jecla horumar iyo waxaas Djibouti sideedaba taqa markuu Frenchiga uu wadankan discover gareynayo aan ogaaday dhaqaalaheedu wuxuu ku dhisnaa mataqana burcadbadeedka meel lagu xiro ee lagu shaqeysto mataqana banana economy faa marka dambana isku beddesho mataqana burcad maxuu ahaa dadkan qoryaha iyo hub ka gato ka ganacsado si ay dhaqaale u keenaan Frenchiga dawladdiisa markaas ka ogalaatay markay hub waxay ka gadi jirtay xeel salaasa iyo ninkan dhahay maxuu ahaa Maad Mulah Sayidka maanta kun qarni ka bacdi wali meeshii la taageen Djibouti hubka waxay ka gadaa xuduudaha ka gadaa Soomaaliya ma taqana black market ay ku leedahay army guda een riborka waxaan aan qorayna ma aha wax aan iska sheegay laakiin waa wax riborka UN ku jiro waa iyo US Treasury Secretary Office ku jiro oo laga akhriso karo waa just ma taqaan publishing ma taqaan connecting the dots marka dawladda Djibouti waxaan ogaaday danta waxay ugu jirtaa on la yaabay waligeey ma arkin in wadamada diriska inay dab uun ku horay maanta dhibaato ka socoto Somaliland, Somalia, you know, wherever. Mantaqana Ethiopian dib ka socdo whatever. Danta ugu jirta ayada. Baqaaleedu saas ku dhisan yahay. Designkii sameysteen af sida. Marka dib waaye fiiri in qof maanta dhan qoryo gad iyo kan hub ka gad iyo kan doontan maxuu ahaa hub ugu qaad ama oil ugu qaade ee calanka Djibouti hal isticmaalo waxa la convenient flag state salaa Iran tuu samay kan samay fiiri UN hata inspection kiida ma taqana ayadaas ma sameeyso waxaas dhan waana marsiisa xud fiiri xudiinta ee Chinese ka ganacsiga ka dhaxeeyo uu yara 350 container ay geejirta Chinese maanta waxay marusaa 3,000 container ku sii socotaa inay geyso mataqaana sanadki waxay ku tusaysaa ganacsigaas waxa ka faa'iideystay Djibouti mataqaana waxaan Umar Xaadi aan arkay ninka heesto dekedaha wuxuu u dhahay ku faanay anaka dadka kale qasaaradooda iyo dhibkoodan ka faa'iideysanaa marka dhibaatana ma hayso marka waa fahmi kartaa Djibouti dan maaha Ethiopia dan waxay ugu jirtaa Ethiopia Somaliland inay isla wada shaqeeyaan dan ugu ma jirto inay Muqdisho inay la shaqeyso laakiin taas ah ka dhacsanayada dibka jiro taas waa laakiin probably in bedelis marin waa ku dheeran naga raal lahayd hal may wa it's okay I want si fiican baan bilaaks anigu ma bahayo too much analyze laakiin maxay tahay waad aragtay soo maanku soo diray maxay tahay soo maadarkay nin Faisal Roble oh my god maxay tahay arintan horta waxay yiraahdaan aragtu rubama daratu naafica arintan horta horta Soomaali bay isbartay ma gardaxa dhacday maanta waaye de maanta Xasan Sheekh waxa weeyaan waa weli moogtay hatta nabad iyo nolol ayaa caawa taageeraysa
وحلالي وحي بورك ستي إلا هادا غالبا نقاضي نجب هادان الصمين إنا جبوت ما نكشرني مقدشة نكشرني وحي أرد معاه وحي ودليهين ها وحوية ومدحويني شرق ها انتو جبهد انتو جبهد صحيح لها حسن شيخ وصحيح يا وارين لقدر تكرر فتكا وانا قاعد بنا I'm actually enjoying وقتها وضا فيصل ربنا I'm enjoying وحيطي واسو كرمارتي سو مارتي يعني استغفر الله العظيم وحي النقضي وحي ربا الله طوريا that's it يعني مركبو يلوه ذا بوضي عدان كسون غنو ارين تن عاوة وهاد لا يسيلة تركيقا تركي بليو مركا انت ان كفهمي بقول كيف بقول طبعا تركي كما هذا لكن تركي هو سفي عم بانو فهما ان هورتا ان وارون ان كي كيت فلوتشو ويكسو علينا ييني ان اني امو يو غصو هذا القادم لكن دي مهم ما هينو مقعيدة صو قادو حسن شيخو الدون كوردان ارديبا ولقيت مصو قادم مريا لوقور مو ايرمانتيو جزيرة كو يو لها واي اقوصانا يعنو وحي ميلك سبيلة تاقيه سومال لنبانو اقوصانا نمو يعني ان انت بدل دي مصو هذا القاضي ان جرنال واي دوا سومالي لان وحا لغا ديجايا ان النقطو ان ريلاتف ميشان كومو تشرتو يدو تي يدو والا يسايا موكتي ميش يعني اوودي دميد اه محايتوي ميشان حكومة يسي اه وصميستي اكاديمية دان وصميستي الالادة حيبا ايا لا يسايا مركا محايتوي مركا اينو صو موصو هذا القاضي يس لكن دوا حو يريدي حالكي حالكو حكو تيرا إن محيطوي أي أكسس يسو فعلاً كلمة أكسس بيستعمالي بعد ويدي كذبو يستعمالين ترجمة دوا صح بغل كيو بغل مركا محيطوي وحو يدي إن أكسس يسو أكسس كنا دوينو قررنا هو نيفيجي هو إنتي يقول لكن إش اسمو أرنت إجايا بسي وحوي أوكي وين أغنى هاي إن تركيا أي ده ما شاء الله عليه مكيا ده طيب عود أصوب ويني ويني كعد لني قلي ده ده وحويا و وهذا محمد أصوب وكله ودق ميان وقت سدي ما تكرنا ساتيكو ديتي ما تكرنا سانجليز وكله يعني واحد مداو ماشين يعني يجوا مسؤولي لكن أنا وحنا أمسنا هاي سفر كان يعني هذا الكيس السيد كله دمينيسي نين كرسوني إسكو قبا especially سومالي كرسوني كقبا إن ما جرنا يو هذا كان إنه أبي أحمد أو أبي أحمد ونسكو هذا نقانا أبي أحمد إنه كهل يو نسدا سبب لقى وعد وشيء وحكل ولا هذين لأنه صو صو إن هالقب صدي رئيس وزراء وحنو كلا هذا نيم صو كبر على هذا كذا مقطع مركا يعني أبي أحمد إنه سيجرين لأنك إنه أرنت عيم كهاد الكرويا ذا ميتوا كلين we don't know لكن إن أرنت عن عادي عادي بفرصة عاوة شف جرائد كاس وحوية حسن شيخ تركيا مو تجين وسووا عن حسن شيخ أوري لي كرسوني ذا كقبيل مركز حسن شيخ وكل شيء وايد ده واحد كهذا ليس ما قاعد دولة كله أديكو وزير رحمة دبلة الدولة وتعس نفط البرتقال هو قالت yes محيط رفيقي I don't like him بس إسلايد يعني مو حلوه البرتقال ما وقتها إن وينو كهاد لو مجا عمانات التسويق كسر لو ده عشوه في قصة يحضر ماشان إن usually تركي جو واحد ويسوم راندرالك لكن two days بو يتوه مخت ما أنت كوباد لمو كل من لكن ما أنت لباد بريز بزراعة لب كل من وكيم مصر الدولي مصر لفتيه دو وحبي صوت فطيو تاس لفتيه دو مالين يتوه بين كهري صو قدر كيو يديدي وزير كأرمها دبتة كفا يدي سنة يجارس بوك اللي جري مخت إنه شوية كوي ارتفاع توبيا لكن حسن ها أنكو صوتشرا حسن بقول كي وبقول وحن وكلاسي هذا اللي إنتانو ممكن يتوب يتجين تعرف ترى أيوة بهن قولي ده من لقى حد صومها نبض يوم نروح اليوم أنت حس الشيخ قل دي الدم الجديد نما أنت وشي صو وفي عنت هنا إن عرفت شو شيء صو مركا كان قرط لي وأنو هم بليه يا حطري هم بليه مده وقع الصوت وأنكو سوري أنا ورسك كفتر يا عوي ما عاد نمله عبد الرحمن سينا باشا مسكسوك قبل بيننا قوله وانك سلام نيو ين وما حسنت هاي وانا كنت بيسن انتي هرودنا وحن حوغا يرف ورطهال كان انان كي كهد لي وحو يري امو يوغل مصوقا دي ماريان لقبا يو ارين تازين علي ساحا هاي ما هاي نصوقا دي لكن مركو اوتشي دا مركو ليه هاي حاكم في دان مركو ليه واين صوماليا اي
Ethiopia ay ixtiraamto ama aqoonsato jiritaanka dhuleed iyo waxaas ee Soomaaliya ee taweeyaan waa inay Soomaaliyana qosowey hadalka macnihiisu xagga Turkiga macnihiisu waa sidaas xagga Ethiopia iyagu Ethiopia waxay ku celceliyeen inay aqoonsan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyagu Soomaaliland ka saaray iyaguna marka qoraaladoodii sidii ay u dhigayeen wax laakiin guulada xasilad weydiisid een wax cusub hayo runtii inkastoo ay dhici karto in hadana hadhow toolo dhahdo wajiga saddexaad baa la isku imaanayaa iyo wax marka maxaad u maleeyaan guulada waxa cusub ee markay inay hadda yihiin waqtigan ay cusub ku labo Ethiopianku hadda Soomaaliland safaaradoodii waa kuwana way sameeyeen hadda shalay 2013 ka hor full scholarship ay siiyeen 200 oo arday weligood aanay sameyn ciidamo kumaan kumanay ba hadda way ka keenay Soomaaliland Itoobariyan Itoobiyaanku maxaad u malaynaysaa inay iyagu xaggay u jeedaan arrintii kalena waan kugu waafaqsanay ee Soomaaliland inay meel iska fadhido oo sidii inay yaro min xiisada aroosado meel fadhido inta xina loo mariyay oo deetana iyadoo halka daaqada wax ka soo eegaysa taa waan kugu waafaqsanay labada arrimood maxay kula yihiin muxuu ahaa haddii aan tan koowaad ka jawaabo oo mataqaanaa ah arrintan la xiriirto Ethiopia muxuu ahaa maxay ka aamusan tahay baashi dhinacan Turkiga arrintay wataan aniga waxaa aaminsanahay horta sideedaba Ethiopia Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay Soomaali ahaan aqoonsan tahay Soomaaliland I believe laguu ahaan oqonsan tahay in directory safaaradan waxaan iska cad safaaradan ay u ogoshahay oo mataqaanaa because haddii mar uu diplomatic uu ogolaa wadan iska cad just inay af ku dhuftaan haa u dhiman Ethiopia arrintan hadda oo mataqaanaa hadda socoto u maleeyay Turkey in oo muxuu ahaa waa ila meereed sidaas nin waa waxaa laga yaabaa in la dhaho mataqaanaa detail la galo inuu Soomaali hobby u soo bandhigtay kan iska dhaafa mataqaanaa mataqaanaa aan samaysano maxuu ahaa inta kasoo galay in dib loo sii dhigo I think mataqaanaa haddana aan isku soo noqono camal waa laakiin waxa hadda soo dedejina waxay tahay aniga ana aaminsanahay waxa waaye in laga shakiyeyso Ethiopia inay mataqaanaa maalmahan dambe markii Ethiopia iyo Somaliland wasiiradoodu isku noqonayeen in shaki laga qaado la dhahay wadamanka waa aqoon siyaasad soo socday balan ka gaarsiin camal aniga aaminsanahay taas ay jirto iyo ila meereysan in la sii dedejiyo mataqaanaa la sii badiyo marka dadkii wax u dhibeysana waxa waa mataqaanaa dadkii aaminsanaasha la dhahay 1 inch ma dhiibeyno maantana wax kasta ogol taas ay ceeb u tahay mataqaanaa of course marina arrintan ahna mataqaanaa in nabadi nool iyo nimankan xasan sheekh ay iswaafisan yihiin hadda ay leeyihiin mataqaanaa waa guulaysan in waxba soo baxay I think best friend waxa keenis waxa waaye I believe mataqaanaa waxa keenis waxa waaye xasan ku sheegay xasan sheekh iyo formaj group kooda waxa islaamaan male adeena bradey waa muslim brotherhood maxaa waa dadka taasina fahamsanayn man kan maxuu ahaa muslim brotherhood kala mintaqana hadda fiiri dawladda xasan sheekh oo boqolkiiba lixdan iyo shan waa dawladda formaj wuxuu bedelay male marka ma dhigi kariyo dadka dhahaayo formaj la dagaalsan waa been aniga ma aaminsani because dawladda formaj meel sidii la u joogtaa wax sidii mustaafin ayakilena isku noqonaya hadaana farmaajo muslim brotherhood ka tirsanayn kumu noolaadeen qatar horta taa horta
and let us put here. Mahaito arinta kale dam jadid ittihad muxuu aha ki kale ittisam waxa oo dhami waxa weeyaan wa faraciyeer yar oo marba ka shaar ka bedelay laakiin all of them wa Mr. Brotherhood taas boqolkiiba boqol ku raacsanahay. Ah marka at the end of the day and arna jirto dadka inaan fahamsanayn aan rabaa inaan fahamsiyo laakiin haa waxa umaleynaa mu arkan laakiin waxa socdaa umjeedaa Egypt horan u sheegay Brimia uu aada mataqaanaan Brim Britain buu aada military navies deal la soo galay military base uu soo saxiixa shan kun camal ay u soo direysaa Soomaaliya. Egypt markay Soomaaliya tagto oo si sharci lagu ogolaado oo ciidanka ila wareegto ee meesha degto military yeelato waxyaalaha kow ay ka shaqeynayso waxa waa Muslim Brotherhood uu baabil leh Soomaaliya uu baabil leh. Group Hassan Sheikh iyo waxay ku soo sabtay Ethiopia naga celinna iyo ana xabadka niitu mana ay ku soo sabtay laakiin waxa ka go'an nimankan Muslim Brotherhood loo baabila. Marka waxaan la yaabanaa nimankan sidee uu ogolaadeen sidee loo sirsiray marka waxa qofay sheegay balanta loo qaadaan caadi ahayn nimankan lacag laanaa hayso waa ham weyn yihiin waxyaalaha loo balan qaaday hubaa loo balan qaaday in la siinayo iyo mataqana in laga caawinayo Ethiopia in lala shaqeynayo waxyaalaha badan laga balan qaaday marka Ethiopia iyo Djibouti waa isnaacbihiin waa laga dhaadhacay taasna way iska cadahay moqti ya wuligeen saasayd mataqana marnaba Egypt waa wada hadashaa laakiin ugu dambeynta Ethiopia waa ka hartaa meel ay u soo hartaa ma la dagaalanto ama ma la muranto mataqana aqoonsiga waxaad ku garaneysaa xuduudaha iyo wixii markay timid meesan ka hadlin mataqana waxa soo dhan Morocco baroneed ka hadashay markaas marka Egypt waxa ka go'an Soomaaliya markay timaado nimanka Muslim Brotherhood iyo Hassan Sheikh iyo Barmaaji group-kaas inay ka taqalusto marka Trojan horse-gan ee hadda xamar keensan doonaan tan ka dhici doonta ka daran because fiiri Egypt Saudi-gan waa wataan iyo Imaaraadka wataan dadku waxayna fahamsanayn maalinta nimankaas ay soo degtaan Turkiga hatta qalqiil ku jira ma fahamt ha ragga waxa loo yaqaan ku sheegayaan waxa loo yaqaan abeeso madaxayn laga jaro waajib yahay meel kastay ku nool yihiin maaha un masar laga safeeyo la soco meel kastay ku nool yihiin brotherhood ka oo akhwaan muslimiin waxa la aaminsan yahay ay dowlado badan isku raacsan yihiin masar un maaha waa abeeso madaxayn laga jaro runta haddii aad rabtidna waa abeeso madaxayn laga jaro waayo anigu waxaan arkaa kuwan la baxay ixtisaam ee Soomaaliland jooga waadugayna waxay ka sameeyeen laascanood ixtisaam baa haysta la soco iyo hargeysa dhexdeeda waxay ka sameynayaan waxa weeyaan waa very sneaky waa sneaky weeyaan dadkaas oo maqtay mana garan kartid shaarkay gashan yihiin meel kuma sheegi kartid marka ay waan waxaan dadka aaminsanaa bay sidaan madaxa laga jiro ku soo walaan ma yaraada lama kan sheekadu wax soo dhamaanaysa because maalinta Egypt timaado I don't know ila hadda waxa hirin yahay qaladka weyn ee sameeyay waxa ay Egypt ila leeshayaan because maalinta Egypt timaado Muslim Brotherhood horta farmaajo imaam maayo ma soo noqonayo arjid dambana ma yeelan doono Hassan Sheikh ee group-kiisna waa u dhamaaneysa mataqaana group kala bilaabmay marka ayakan hadda mission-kan cusub oo Amazon taa magac kale ma asus magacyadan ugu batay maalin Amazon atmosphere magac tan cusub ma kan kale kan cusub mission-kan cusub ay hoggaamin doonaan markaad hoggaaminaysid mission-ka marka minis operation-ada iyo political kana waa ku dhex jirtaa labada noqtahay I'm some you know political no ka shaqaysa marka group kan waan arki doontay mataqana ayko ku dhibana wax fahmi la ah oo mataqana is fahmi la yihiin mar dhowad arki doontaa in lagu diro al shabaab lagu diro inay mataqana Egypt wax ku sameeyso mataqana safaaradooda taageerayso ama waxyaalo badan ay sameeyso waxyaalahaas laga shaqeyn doonaa marka hawshan waa isbedelay mataqana markuu hadda kasoo noqdo ay waxyaalo badan isbedeli doona laakiin arinta Turkiga dadka inay fahmaan waaye wax kale maaha waa ila meereyso iyo mataqana taasna mataqana muxuu ahaa
waxay u baahan tahay Soomaaliland in wasaaradda arrimaha dibadda waa inay policy kale ay ka fikirtaa, because adiga dadkan ila meereys markii kula dheelayaan waa inaad la timaada policy oo ila meereysada qaban karto. Haddii kale adduunka waxay u sheegayaan in Turkiga NATO ku xiran yahay, wuxuu u sheegayaa inuu nimankan waa warni arrintan waa dhiban maya, waa nimankan wada hadlayaan Soomaaliya Soomaaliland, ma fahanta, ma Ethiopia arrintii dhankaa soo dhameynayno, waxaan waa iska soo dhamaanaya. Marka been ay u sheegayaan adduunka guulada maxaanu xidhin su-aal baa jirtaa oo very reliable sources aan ka qaatay oo ah arrintan aslan Turkiya waxaa bushkareynaya oo ay balaasanka ka haystaan waa America. America ilaa maanta ma ogtahay sababta ay u diidan tahayna marmar dhowr goor baynu ka hadalno. Waxa weeyaan de labada nin cidna lamay tashane iyo keligood baa maartay sida TV-yada ka daawadeen, laakiin marka arrintaasu aad iyo aad bay uga cadhaysay Biden administration inde waxay u arkaan dee moqta disrespectable lana wadad kar wadad soo haysteen adduunka iyagu leeyihiin moqta. Marka anigu waxaan maqlay Turkiya kalsoonidan waxay ka haystaan mandate-ka iyo blessing-ka Mareykanka ay ka haystaan aw Biden administration. Tabaan Mareykan ma oran karno, laakiin Biden administration bay ka haystaan. Maxaad ka ogtay taa? May of course need to ally way Mareykanka waxa dan u ah Mareykanka marabaan Turkiya in baseless ila marabi sideedan. Mana rabin mataqaanaa navy-gan cusub la siiyo, laakiin waxay ogyihiin at least in arrintan ay gadaal ka riixi karaan, ay kala shaqeyn karaan ayaga iyo Qatar. Qatarna meesha waa ku jirtaa, marka taasna waa jirtaa. Laakiin waxaan u maleynayaa adiga koley Biden hadda electionkan laga faa'iideysanayo labada dhinacba, qofka mas-uuliyad Americanka electionkii hadda ku mashquulsan yahay, marka taasna waa jirtaa oo dhinacan siyaasadda waa ka jiifan. Soomaaliya boolisigeeda badanaa Maleefiya wado wan Soomaaliya bushkareynayso oo ilhaanna gadaalka riixayso, ma fahantay, greater Soomaaliya. Marka gruubkaas dhanna meesha ka wada socdaa, marka waa wax socda oo shaqaynaya waaye. But I think waxay ku xiran tahay administration-ka cusub yimaado, how they isku bedelaan, whoever is gonna be. Marka waa iska soo gabagabeynaa, magaca soo dhow aan soo xalinaa. Aguleed waa maasantahay, waa intii hore way dhaaftay, laakiin wuxuunba xoogaanay wiira taagnayd arrintan Turkiga, arrintan Egypt iyo Soomaaliya. Qolada dambe jadid way ogyihiin ninkan NOCC la dagaalamo wadaadada iyo qolon Muslimiinka iyo waxaas. Marka ma ka dhabaa inay rabaan inuu ka qayb galo Amisonta dambe, mise waxay uun waa bargain chips ay Soomaaliya Ethiopia kula dagaalamayaan, ay rabaan Ethiopia inay ka cabsato in ciidamada Egypt ay xuduudda intii yimaadaan dabeedna ay marka ay usoo joogsato ay la hadasho. Saas ma loo dhigi karaan sidaas? Waxyaalaha ay ka gaday kamid tahay, of course, mataqaanaa anaka cagjuulinayna, anaka niwadayna, anaka mataqaanaa nimankaa naga ilaalinayna, waxaas oo dhan of course waxyaalaha ka gada waa. Laakiin ninkan Sisi waxaa ka qabo, waxaa ka go-an in mataqaanaa nimankan Muslim Brotherhood la iska celisho, mafahanta. Marka to be honest, mataqaana waxaana ka dareemay markuu yimid suu ula hadla, mafahantay. Marka Egypt iyo dowladda Soomaaliya muxuu ahaa markasto cilaaqaadkoodu misunderstanding badanaa ka dhaco historically iyo habkii ay ka rabaan iyo habkii ay ka rabaan isma laha. Egypt danteeda gaarka ay ka leedahay waxa waaye Ethiopia siday mataqaana dhinacan ugu iskaga jooji laheyd, taasna understandable waay. Laakiin adigu haddaad dad isticmaali karti, laakiin aadan wadankaasna la dagaalamayn directly, aad dad kale isticmaali karti. Any country will do that, mataqaana geopolitical-ka kamid tahay adduunka. Soomaalidu waxay fahmi lahayn jahilnimadooda markay dhahaan in Egypt aanaga celinayso, waxayna fahmi lahayn Suudaan oo ku dhegsan iyo Liibiya ay wax ka samayn weyso Egypt, macadallah inay timaado Soomaaliya. Mataqaanaa war Egyptianka waa ku reeray meeshan, because waxay ka qaaday waagi oo khalifad oo maligooda oo muxuu empire-kooda uu jiray. Ethiopia intuu raadinayo waa luma baraagu kasoo dhacay oo wax ka raadinaya, ma fahanta, Ethiopia u socdaa. Marka historically dadku ma aqriyaan waxyaalo badan aa jiraan iminka maba gbd bashubata waxaa jira location iminka mobileka isticmaalayaan, laakiin maga waxaa raboon ugu daro maga waxaas xataa hadduu xasan markii hore ay ka ahayd inuu u isticmaalo bargain chip
okay oo aanu day woogiyay deenanay ragano ay nicib yihiin akhwaana muslimiin iyo waxa la wada xariira en iminka en ma alasaf too late wayo en already Egypt waxay application keedi proposal keedi way geysatay Soomaaliyana tabaan way ogolaatay marka iminka waxay ku xulantay arintu de African Union ki ku xulantay oo Soomaaliya asan waxba laga ma weydiinayo en from now on fa it's too late arintaas en arinta oo ma ka dhahay Masar iyo ciidamadan ay keenayso talafteeda miyaan la oran karin Djibouti en Ethiopia waxay sameeyaysaa en iminka arintan ay ku tiri okay haday iyagu waxay ogol yihiin bal isu kaaya keenay inuu wada hadalne ma laga yaabo inay tahay bardo arinay ku sii yar madaratay kaga yar aar goosanayso inay deeyra Masar yiraahdeen kaalay oo ciidamo keena oo laano iminka Masar waxba laga ma qaban karo yani khalas African Union ay ku xulantahay inay u ogolaadaan iyen kale hadii African Union ka ku xirantahay inta badan lacagta wax bixiya wadamada galbeedka ee maaragtay Mareykanka iyo Europeanka Egypt waxa weeyaan waan marka aan ka hadlino government ahaan Egypt waxa weeyaan waa western country ya masrufaas waxa masrufa Mareykanka masrufa marka Egypt waxa la ma diidayaan inay yimaataan uma diidayaan waan Turkiga wax mudan baryahan dambe marka aragtay media Mareykanka qolinkii Mareykanka jooga media inay hadii jir aad uu kacsan yahay Turkiga ka soo qaada dictatorship arimaha galbeedkana aanu sidii hore ku ahayn Israel inuu hanjabo marka xoga khilaafaadkaasan ka hadlay hadii ay marka Egypt ay Ethiopia dhibaato u keenayso Ethiopian ka galbeedku ay taageersan yihiin insaanin kale ba ku yelan kartaa that's what I meant saasoo u jeeday ma Ethiopia Egypt Ethiopia dhibaato ma keenayso Soomaaliya markay timaado saan ku sheegay dante kale la ka weyn oo nimaga muslim brother uu socotaa en waana nan major en a major NATO ally way infantry en marka en danaha mareekanka iyo westernkana kama soo horjeesay karto en waxaana gadaal ka wado arintan ka riixayna imaraadka iyo suuudigana waa rabaan oo si ay counter u sameeyaan en turkiga Turkiga kulli Erdogan dadka waxaan fahamsanay Erdogan hadduu meesha ka baxo dawladda mucaaradka ee ciidamadan meesha joogdan waa soo celinaysa ee base kan waa baabii doonaan marka long term ay fikir weyn ma taqaana ay hedge ku sameeyaan naxas ma aanay wax kala ma ee Turkiga maxuu ahaa hata markuu dhahay waxaan qoda shidaalan qoda iyo waxaan oran waa ilam afiri Soomaaliya protectorate ay u noqoto ma taqaana ana shidaalku u qaray ana ka cilinaa dadka ana ma taqaana geedki maxuu ahaa ka ilaalinaa shabaab wax moqtay ana ku ilaalinaa waa protectorate aan Soomaaliya aan noqoto uu ka dhigo marka wuxuu rabana sheegay moqtay siyaasadda markii hadda dhahayaan maxuu ahaa Ethiopia hadii iyo Soomaaliya tension keen in la yareeyo waa in badda la siiyaa inuu marka Turkiga maxaa u keensatay ma waxaad u keensatay hada inuu ku dhawaa halahaas oo 10 sano aad u siisay iyo maca mataqana baddaada iyo wixii ku jiray inaad 30% uu kula qaybsado ma inuu ku dhawmiya mataqana Ethiopia waxay rabtay oo galaan qeyrada mandaaf waxa aqligan gelinow ma ogti maxuu ahaa gumeysi tan waxa si xun tahay marka ma gumeysi xun waliba khayraadkaaga la guranayo ha marka arimaha Soomaaliland arintaa waxay kaga jawaabtay ma waru haysan maray ba la socota malee arintu gordan bay soo baxday laakiin maxay tahay Soomaaliland uma maleen inay ka jawaabiso horta laba ay ku qorantahay Soomaaliland foreign policies yani ana waxaan dadka faratoon yiraahda maartay Mareykanka oran jiray muxuu ahaa ninkii Boran Sanders bay soo boray meenti maka anigu waxaan ahay dadka maartay faratoon oo 24 hours honestly Somaliland foreign policy gadan uma garanayo sidoo socdo iyo meeshu ka socdo iyo xaq ku socdo hatta maxay tahay agaasimayaashi profession ka ah la yaqaanay
إن ولا قبض لي مركا حب ما بقى خالي بس لو عندك شيء قيسة صراحة عايز كمان ندبه لكن إن ده برس صباح بلو إنه أجي ومو ملاين يعني تلعب قاضيا مركا أرنت أصلا وري سومالي كم يجوابين سومالي طبعا أفهم بو يا وزير كارما ده بده تركي جو وصقة أهاد لي لكن ده بحر ياكشني كم صباحين إثيوبيا لفته دو إلا أمريكا وان مونتر جريني فورم فورس فورن أكون كود فورن مينستر أكون كود وحلاله وحي استيد ماني سو صارين ما شرطه لكن شركة ودعية واي تركيا كما يدواع ذين واسمه فضي حديثين هدان شركة كايسان إنو كونفورمي هاي سمالي حاشي دمرا كود بيشي أملاين إسا واي وحا مكرا سبتمبر بالقرمية marka waxa laga yaabaa in arintaas shaki soo galay inay arintaas soo dadto khususan Soomaaliland waxa galay election demusabi hadaanu imi ka tamayntaas arinta ku dhaqaaqin oo election ka dib uga dhacdo isagu deesha siyaasad ba ku jirta runtii markay loo nimaado isagu laftiisu waxa weeyaan political win boo meesha ka doonayay in mucaaradkeenu iyagu waxay doonayaan political win kaas inaanu imanin meesha hirgan ba ka socda marka isaga laftiisu tabaan akid uu ku dadaalaysa dawladda joogta iminka inay de arintan ka dhabayso si ay campaign ka ugu gasho aan waxa ku soo xiraya maxay tooy aan Ethiopia Turkiya sababtan u soo dadashay asbaabteedu wali aan ka moogin laakiin Somaliland at least yani adaf al iman yani haday leeyihiin wasaarad arrimaha dibadeed Britain hadayno aragnay erido inaan kan yare ila iyo sharad maal dhawayd mashallah ale wuxuu dhaxmaray xeebaha oo ila iyo berbera iyo meelaha suumiyigu tagayo فمر نكا إن لقد رضلك شيفتا كونسل كما هو كونسل يعني فرقات سيك سيديبا دوغو أقلاتين أصلا نين قنسل كقرطي البابك حفيز كيسا قنسل باوغو قرن كونسل باوغو قرن مركا نكا إني إريان هدى نكا إريان بريتوري وحو نوري نوريد وحنو لين هاي وزارة داري مدبادة دو نول هدى كالينا دا إنا كايد لها أون حريستو انتا سمخصوح رأي maya wasas mantaqana dawladda Soomaaliland maxuu aha foreign policy-gooda mantaqana waa iska ila meera sidee dhac kamid tahay laakiin waxa maleena meshay u socotay iska soconayaan statement laga soo saaray meela maayna I think policy-gooda inuu iska bedelaan waa how to because hadda waxa socdo waa ila meereeso ila meereeso sanasna waa soconaysa ayake mantaqana amana siyaasadda ugu dheereysa laakiin anyways arintan soo gabagabeynayna turkiga heshiiskan uu sheegay Soomaaliya maanta dadka Soomaali dadka aaminsan mantaqana arintan waa arin fiican oo guul soo gaaray waa waxaan leeyahay horta waa ceeb weyn sababtoo ah waxaan ka nimid ayadoo dhahaysay hal inch uu noo galay Ethiopia iyo maanta waxay rabtaa qaadato ayeenan integrity ina aqoonsato baash meesha mareysa iyo in uu turkiga dhaho لان تركي واحد وكان سنتين وكنت دفاع وحنا قد دفاع إثيوبيا وحنا قد دفاع تركي نفسي جسنا وكله والقيادة ده نقدر في منطقة أنا أرنت أنا لو سوق قبل قبلين بدل سين من كإثيوبيا أرنت كفول حن أنا ما أعرف كن منطقة أنا سياسة كفول حن ولي أنا ما أعرف كن مركا وحنا من سنة هاي أنا منطقة أنا ضدك من سنة هدي حتى الله يرجل شو حقسته أي حتى شقيسه لبكو إيش أنا تاجن كو ilaan dekadaha Soomaaliya ku yaala ama meel aanan Soomaaliland ahayn ahayn hadii laga dhisaayo dekad ma ba shaqeynayso security reasons hadii ay noqoto meel Soomaaliland oo ugu naga seera acteedii meelas waa na force protection dawladda Soomaaliya ma balan qaadi karto ma ba Muqdisho force protection oo sameey karin taas waa mid tan labaad hadii hata commercial laga dhigo commercial impossible waa sababtoo ah barbara taagan marka waa navy marka ma navy gaad ogalaatay iyo 50 years ki balanti ahad iyo 20 kilometer maad ogalaato dhulka Soomaaliya la siina maanta ma waxay noqotay ana ogol marka waa sheegato waa sheekada geela iyo may wax kale ku helay kamaan oo
أنا جو أن كفهمين قارب بدن وكحول المدرتي فيصل روبلة يا مكت فيصل روبلة ما صار ويسكها تطلع مكت أو عوان يرد جيستي أرينك لا كحولن سومالن طبعا دكاد ما يسينين ما فهمت ملتري بيس بيسيني سي إن وحيسي كمان وحلا جاي يا بين دكاد بلاش الله قدره إن أنا ترى نقول بين كده نقص واحد وعوين ورني يوم هاي تيمان تا أنك أقصدي يقولي ده وحياه وعجيب كان مغلي وحكم دها موسى دم بقدوش لقى ساري ينو حسن وقرادة عنده واحد هذا واحد هذا موسى أيه هو اللي في حسن شيخ إنه تنازله أو محيطه وسيو توبي واحد دوريسي they are still blaming موسى موسى حتى ثاني ميكا موسى بقولك السنة هذي دعابة بقولك السنة صار صعدة موسى دوشة كسارة دهنا مركان مي ورني وهذا رير كونفرنس والله وين وين قاعد لك بقول في الموقع إني كبا في تمكين موسى لقيت جيت موسى وقلت دي هاي موسى قاوحة وصوري ما كل فيلم عندي قيل ومن موسى حتى نكو شيء مايا موسى سيئة كله وقوله ريالتي وحيتها موقتها مركز ضدك ميال كل يقضانا موقتها وعين يقفبل المقرين لكن عدين بدي عبت التاقنا وحيتها تركي والدفاع ما انت وحيت تاقنتها وربطة نقصي قلط بلقنا في تاقنتها لكن وحاصلنا وحاكدر دولد صوماليا او اقراتي منطقة على ان دولد توبيا وحيرة الله اقرات مركا نيفي هيري كران كوميرشل مابا امبوسيبل واي ان محوها تركي ذنا منطقة على وابش يكتب اكتبه هذا الكلاء ويري دادك ان فاهمين وحيي labadeen labadan wadan waa labo wadan saaxiibna hawa marka wuxuu ka wado waxa waa in director uu sheegay waxa waa wadanka Ethiopia Turkiga $3 billion galsheen Soomaaliya $3 billion magil way dhaceen $5 billion ka dhaceen marka inta soo joogeen danta waxa ugu jirta ay Ethiopia inay la shaqeeyaan maraban ma taqaan Ethiopia Soomaaliya waxay sheegayaan marka Turkiga maanta fursada haysta waxay tahay inay ka dhax faa'iideysato arintan ay maanta odhan nasi wadato ay neetana u sheegtaan waxaan ana ka shaqeynayo waxyaalaha sheeganaayo waa afrikaanka ma taqaana influencing aan ku leenahay taasa socoto maayna wax kale ma waxaan waa iska siyaasad dadkiina u bixin waa ila meereysadi masaakiintan oo ma taqaana ku jiraan maxuu aha hasaawiga oo aaminsan ma taqaana inuu Turkiga arintan ku qasbay qofka dhahay aan ku soo gabagabeynaa soo dhameynaa bis maanta dhana soo gabagabeynaa laakiin maanta dhana soo gabagabeynaa aan dhahay qofki aaminsan in uu Muuse qaladka lahaa haday tahay ma waxa okay ma waxa u tanaasulay Ethiopian mise waxa u tanaasulay Muuse bixiyo maxaan Soomaaliland wax qoonsano marka ma Soomaaliland aan naxta mise Ethiopian jacsha mid keewa mid qabso Soomaalnimada aw ma haday tahay waxa tanaasul laa waxaan rabnaa inaan tanaasul Soomaa Ethiopian ka kicilni Soomaan dhul Soomaaliya sheegno saas for example haddii aad siinu 20 km iyo content sano tii wixii tii leway marka maxay islaantaa marka aniga aan ku siiyo waay marka ma ahayn ma aheen marka Soomaalnimada iyo Ethiopian nacba ma aheen marka goolayno ta Soomaalnimada barra lagu kala tagay waxa si aad was ka un waxaasi dani ku kaarni waxa u sahlan mar mar Ethiopia joojiyo waa ii sahlan aniga hadaan aaminsanahay ku dhex Soomaalnimada ay jirtaan u leedahay fiic waa mintaqana in aan aniga Soomaaliland aqoonsaday dhanta leena list Soomaaliland dil la sameeyay la dil la wareeda waxaanu anaka walaalaha sida geelida heshiin baashan ku wada heshiisno aniga sheegata noqonaa amadiga waa noqay baasha marka calino fiiri Saudiyaanka u yimid November oo dhahay dakad isii adiga xasan sheekh baash ismeen kull fidna inda geel mashu ka bilaawte jidda agreement ka bilaawte jidda baashan ee ka bilaawte ana la heshiin ganacsiga rabna in suudiyaanka intii maada jibuuti lama heshiin leena 92 years waxa waa statement waa ban wax ka jirna mana wax lama sameeynaan mankan jibuutiyanka oo ogina hada waa fahmeen bii in xilsiir la shaqeeyaan laakiin waxa rabeen inay sameeyaan amerikanka xuro military base waxaan ona Ethiopia ma iman leena marka dadka dhahayo ma taqaana waxaan Muuse ku qasbay in la saala sameeyo maya siyaasada ummada Soomaaliya foreign policy ga san keentay sheekadan waxay ku soo gabagabeeyay meel Ethiopia haddii uu joogtaa meel insan ka fuqeynay joogtaa the only way na waxay noqonaysaa ama in Soomaaliland aqoonsato oo act ayada isfahmaan ama san ugu taagnaado ma aheyn wax la yiraahdo ma taqaana Soomaaliyan siina aqoonsan ama soconaysa taasan ku soo gabagabeeyay
absolutely absolutely waa ma santiin aqyaarta waan ugu dheeraane marka waa kaas insha Allah waxa abdiinno waan la share gareen next time thank you aan wala talin lahayn ma taqaan Djibouti article kan ugu dambeeyay kasoo soo bandhigay akhristay haa wali ma aan akhriin investigation hadda kan isman helin weekend moftahay laakin insha Allah dhigana xidho oo qeyliis kaas ku qeyla ogaanta moftahay ma laa tahay ma leh whatever it is aw balka saartiga ka soo qeyla wuu waree gisuu yar oo qanaay soo far yar salaam aleekum aleekum salaam bye bye